kusoo dhawaada warka duurnimo aan sida midiga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkoon meel ka furta oo warka ugu dambeeyay waa duurnimo isniin ah qodobba xasaasi ah inoo soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah xasan sheekh maxamuud oo afka furtay dastuurka soomaaliya oo dhacaya iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo qoraal xasaasi ah u diray farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka digay in dalka uu noqdo dastuur la'aan maadaama dastuurka ku meelgaarka ahi ee iminka shaqeeya oo la dhacayo muddo xileedka baarlamaanka tobanaad ee ku beegan 27 December islamarkaasina gebi ahaanba dalka uu faaruq noqonaya qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ku socda madaxweyne farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayuu ku sheegay khatarta ay arrintani yeelan karto xasan sheekh ayaa ku taliyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya isugu yimaadaan kulan deg deg ahi oo looga arrinsanayo dib u dhigista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeelgaarka ahi oo ay ugu gudbinayaan waajibaadkaasi baarlamaanka 11aad ee 2021 iyo afti dadweyne oo loo qabto dastuurka iyada oo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad gaar ahaan farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi si looga badbaadiyo dalka xaalad dastuur la'aan ahi ee ku soo wajahan maalmaha soo socda ka hor dhammaadka bisha September 2020 si waafaqsan qodobka 17aad dastuurka kumeelgaarka ahi federaalka Soomaaliya ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud mudane xasan sheekh maxamuud ayaa qoraal kale oo bartiisa Twitter-ka ahi soo dhigay ayuu ku yiri waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka ahi ay la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 10aad maadaama duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meel mariyo waxaan madaxda ugu baaqayaa in si deg deg ah loo qabto tallaabooyin lagu xeerinayo oo looga hortagayo in dalka dastuur la'aan u noqdo haddii dalka dastuur la'aan noqdo waxay horseedi kartaa xaalad halis ahi iyada oo ay istaagi doonto dhammaan heshiisyada ay soomaaliya kula jirto caalamka sidoo kalena uusan jiri doonin sharci kala haga dalka islamarkaasina halis ay tahay madaxweynihii hore soomaaliya ayaa dalka ugu xanuun badan madaxweynaha iminka talada haya madaxweyne farmaajo taa wuu una fahmi waayey laakiin iminka waxaa fahamsan madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaasina dalka u naxayo in gebi ahaanba uu burburo dhinaca kale dalalka dariska la ah soomaaliya oo looga digay in ay farageliyaan arrimaha doorashooyinka kulan baarlamaanka carabta ku yeesheen magaalada qaahira ee caasimada dalkaasi masar ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo qabsoomideeda weli muran badan uu ka taagan yahay bayaan ka soo baxay kulanka jaamacadda carabta ayaa dalalka dariska la ah soomaaliya looga digay in ay faragelin ku sameeyaan doorashada baarlamaanka jaamacadda carabta ayaana si gaar ah ugu digtay dalalka doonaya carqaladaynta doorashada soomaaliya islamarkaasina ay ka wantoobaan diidmada dhammaan faragelinta ay qaar ka mid ahay dalalka dariska la ah iyo qaar gobolka ahi isku dayaan inay carqaladeeyaan howlaha doorashada la isku afgartay qaab dastuuri ah ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay jaamacadda carabta baarlamaanka jaamacadda carabta bayaanka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku dadaalayaan taageerada amniga midnimada qarannimada iyo bedqabka dhul ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doorashada soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in faragelin ku sameeyaan qaar ka mid ahi waddamada dariska la ah soomaaliya iyo kuwa carbeed waxaana doorashada qabsoomideeda weli ka taagan khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka soomaaliya dhinaca kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo kulan ugu socda magaalada muqdisho guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa kulan ugu socday xarunta filla hargeysa kulankaasi oo ajendihiisu yahay qabyo qoraalka dib u eegista dastuurka kulanka oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qayb galay guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaana kulanka diiradda lagu saaray xeerka dib loogu dhigayo dastuurka baarlamaanka 11aad si loo horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya xilli uu ka hadlay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaasina loo baahan yahay in dalka uu marnaba dastuur la'aan noqonin dhinaca kale dowladda soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shir ka furmay magaalada muqdisho taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed sareeya gaas cabdi xasan maxamed xijaar ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka 2021-kaasi oo ka socda xarunta xalane ee garoonka aadan cadde shirkani oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galayay xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xoogga dalka taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka wasaaradda amniga gudaha mas-uuliyiin ka socday qaramada midoobay iyo amisom afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed sadiiq aadan cali ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka iyo waxyaabaha looga hadli doono saddexda cisho ee uu shirka socdo
xog xasaasi ah madaxweyne qoorqoor oo dabin xoogan la damacsan fila Soomaaliya doorashada soo socota 2022-ka isla markaasina waxa uu doonayaa in mar qura dhulka uu la jaro fila Soomaaliya. Siyaasiin kaag dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor ayaa waxay dusiyeen xog hoose oo sheegaysa in ay dareemayaan dabin uu la rabo fila Soomaaliya madaxweyne qoorqoor. Horey saaxiibtinimada ma aysan lahayn siyaasad balse dano gaar ahi ayay xeerinaysaa waana midda mar kasta gadaalka toogasho u dhacda. Warar ayaa sheegaya in qoorqoor oo xiriir dhow la leh dowladda Imaaraadka Carabta uu lacag ku qaadanayo sidii uu heshiiska kaga bixi lahaa dowladda doorashada 2022-ka ee fila Soomaaliya ay boobi rabto. Waqtiga iyo waayaha ayaa kala duwan balse dhacdooyinka ayaa isku ekaan kara 2017 bishii Febraayo 7-deedii Xasan Sheikh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay Hotel SYL xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad u fara badan oo lacag u ballan qaaday balse ay haye intay dhaheen doontii siyaasadda ay la gadiyeen madaxweyne Xasan Sheikh. Maalintii doorashada oo 8 Febraayo ahayd isla markaasina madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si weyn u niyajabay. Waxaas oo dhan waa cashar balse siyaasiinta Soomaalida aragti dheer ma yeeshaan kamana fikiraan dadka ay aaminayaan. Qoorqoor ayaa macquul ah inuu kaga baxo ballanka madaxtooyada fila Soomaaliya Farmaajii Fahad Yaasiin haddii aan wax isbeddel kala dhicin. Sidaas oo kale Cali Guudlaabe ayaa isna laga yaabaa in Shariif iyo Xasan Sheikh taladooda qaato oo fila Soomaaliya dhabar jabin ku sameeyo doorashada soo socoto isla markaasina halkaasi oo madaxweyne Farmaajo ku qasaaro. Si kastaba ha ahaatee Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif ayaa cadaadis xoogan saaray Guudlaabe isla markaasina wafdi muddulood ka tirsan loo diray Jowhar isla markaasina la yiri waa inaad guddiga doorashada heer federaal ee Hirshabeelle ka socdo waa inaad kala tirtaa. Si kastaba ha ahaatee qoorqoor haddii uu sidaani ku sameeyo madaxweyne Farmaajo waxaa hubaal ahay Farmaajo in calankiisa oo gebi ahaanba mugdi galayo. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo shaacisa magacyada saraakiil ajaanib ah oo Al-Shabaab howlgal loogu dilay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee danab ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada howlgal qorshaysan ka fuliyeen gudaha Sablaale gaar ahaan xarun ay Al-Shabaab lahaayeen waxaana saraakiisha danab sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan danab ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidamada galeen xarun ay lahaayeen jabhada Al-Shabaab waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhaliyay khasaare aad u fara badan. Waxa uu sheegay sargaalkaani in howlgalka lagu dilay 17 ruux oo isugu jira saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u badan ajaanib. Waxa uu sidoo kale xusay in la burburiyey taliskii jabhada Al-Shabaab ee halkaasi ku yaalay. Warka lagu baahiyay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay saraakiisha lagu dilay howlgalkaasi ay ku jiraan saraakiil Soomaali iyo ajaanib ahay waxaana xubnahaasi ka mid ahay Suleyman Abu Maxfuud oo u dhashay Tanzania, Abu Yasir Yahid oo u dhashay Siriya, iyo Xasan Maxamed Cismaan oo ahaa Soomaali. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan marar badan ka fuliyay gobollada Shabeellada Hoose ayaa dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgallada danab ayaana dhankooda la sheegayaa in uu khasaaro ka soo gaaray inkastoo aysan shaacin ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale Uhuru Kenyatta oo qaadaya tallaabo uu ugu jawaabayo kuna cadaadinayo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay ugu jawaabayso kuna cadaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo horay u soo ceyrisay safiirka Kenya ee Muqdisho una yeeratay keedii Nairobi. Dowladda Kenya ayaa casumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo kuwaasi oo shalay gelinkii dambe booqasho ku tagay magaalada Nairobi. Wararka ayaa intaasi ku daraya madaxweynaha Soomaaliland si heer madaxtinimo loogu soo dhaweeyo magaalada Nairobi isaga oo halkaasi kula kulmi doono madaxda dowladda Kenya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Lama oga waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadli doonaan balse safarka ayaa ku soo beegmaya 2 toddobaad uun kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya oo cabasho ka qabta in Kenya faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkii u fadhiyay Nairobi halka ay Muqdisho ka ceyrisay safiirkii Kenya. Inkastoo ay wararka qaar sheegayaan in laga yaabo in Kenya ay dal ahaan u aqoonsato Soomaaliland haddana calan sida media ayaa fahamsan inaysan sidaas samayn doonin balse ujeedka casumaadda uu yahay in lagu kululeeyo dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina macquul ay tahay in loo iibgeeyo khaadka Kenya oo halkaasi ku baaray kuna qasaaray
Kenya ayaa hore u qaaday talaabo noocan oo kale ah markii ay isqabteen Soomaaliya ayada oo qunsuliyadda ay san fasaxin dawladda federaalka ka furatay magaalada Hargeysa si kastaba ha ahaatee hataa hadii ay heshiis dhanka jaadka ah gaaraan isla markaasina diyaaradaha jaadka Kenya ay u soo duulan Soomaaliland hawada Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ka mamnuuci karta diyaaradaha qaadka sida ee Kenya isla markaasina sidaasi kaga celin karta si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga waxa ay ka wada hadli doonaan